maxan rabaa sidoo kale ayagana inaan runtii kaalintooda aan la ilaabi karin halkan ka xuso ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo ayagana runtii qaranka ore garab istaagay kadib baaqii madaxda qaranku ay soo jeediyeen o u jeediyeen bulshada soomaaliyeed genaraal udawa oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka taliska ciidanka xoogga taliyihii hore ee ciidanka xoogga oo looga yaeray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo ninkii al-shabaab u sameyn jirayay gawaaryada qaraxyada uosoo gacan galay hay-adda nesa iyo xiise ka taagan villa soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saxbiya laku falanqeyn doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeyne genaraal odowa ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka taliska ciidanka xoogga xilli ay u muuqato mar kale in ninkan looga maarmi waayay hogaamintiisa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed da. jenaraal odaaa yuusuf raage ayaa mar kale ku qasbanaaday dib ugu soo laabashada ciidamada iyo hoggaankooda xilli dhammaan geesiyaasha qaranka soomaaliyeed ay si weyn usoo dhaweeyeen in odawaa mar kale loosoo magacaabo xilka taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed da. taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed da, sareyagaas udawaa yuusuf raage ايا مانتا سر رسمي اهو لوريجي حلقة تلسكا رئيس الوزراء حمزة عبد البر أي حلقة او كلوريجي تليها عصوبية تليه هراء عيدا كحوقة دل كسرية غاس. ابراهيم شغم حيدن عدو رئيس الوزراء حمزة ايا شاقة ان لبدي سنة ايل صودا في عيدا كحوري يي ديگا نبضا او اي قواري توهي السين اسلامر كان اي حكومة دو غارسي سيادي جدي اساسي taliyaha cusub ee ciidanka ayuu ra-iisul wasaaraha sheegay in laga doonayo dargelinta dagaalka dalka laga xoreynayo khawaariijsa oo ay ugu horeyso shabaab sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay muhiim tahay xoojinta iyo tayeynta dhismaha qeybaha kala duwan eeciidamada qalabka sida la wareegida amniga dalka iyo in ciidanka laga wacyigeliyo waxyaabaha maanka dooriya xamsaya xuseyn dalka la gaarsiiyey horumar dhinacy badan leh oo dowladda soomaaliya ay ku tallaabsatay intii ay xukuumaddan jirtay oo ay markhaati ka yihiin shacabka soomaaliyeed sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed generaal udawaa yuusuf raage oo munaasabada hadal kooban ka jeediyey ayaa isagoo ballanqaadu weyin mar kale u muujiyey geesiyaasha qaranka soomaaliyeed waxaana uu sheegay in uu ka shaqeyn doono dib u habeynta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed dib dhiskooda sidoo kale uu ka warqabi doono askarta iyo saraakiisha ku dhaawacantay dagaalka dhankah kooxda shabaab ee ka socda waddanka wuxuu sidoo kale sheegay in uu waxbadan ka qaban doono ahmiyadda dagaalka argixisada ka dhanka ah ee dalka socda janaal udawa yuusuf raage ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo taliyaha isaga xilka ugu horreeyey ee maanta uu si rasmi ah ula wareegay taliyadawa yuusuf raage oo xilka ee kala wareegayay taliyahii hore ee ciidanka ibraahim sheekh muxidiin cadow ayaa ka hadlay waxyaabaha ugu waaweyn ee diirada u saaran ee taliskiisa iyo waxyaabaha wax ka qaban doono inta xilka uu hayo meelaha uu taabtay inuu muhiimad gaara siin doono waxaa ka mid ah daryeelka ciidanka xoogga la dagaalanka shabaab goobaha caafimaadka ee ciidanka xoogga kordhinta awoodda ciidanka daraawiishta dowlad goboleedyada iyo kuwa deegaanka iyo qodobo kale waxa uu ciidanka xoogga dalka ku bogaadiyey howlgallada ka dhanka al-shabaab maadaama naftooda u hureen ciidamada iskaashanaya natiijada laga gaaray ayuu tilmaamay inay muuqato sida hadalka uu dhigay waxaa qeyb muhiim ah inoo noqon doonta daryeelka ciidanka si loo daboolo baahiyaha caafimaad waxaan horumar ku samayn doonaa takhasusaadka ciidanka xooga sida sahanka iyo isgaarsiinta haddii aan la idmo madaxdeena qaranka innaga oo kaashanayna ayaan xoogga saari doonaa goobaha caafimaadka ee lagu daryeelo ciidanka xoogga ee dagaal kula jira agoonta daryeelkooda ayaa xoogga saari doonaa ayuu sidoo kale yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sarreeya gaas udawaa yuusuf raage ciidanka u naafoobay dagaalka ayuu sheegay inay u sameyn doonaan xarumo lagu daryeelo xoogga ciidamada ayuu shaaciyey <muchas> in laysoo geyn doono la dagaalanka waxa loogu yara argixisada iyo cid walba oo kusoo xadgudubta maqaamka iyo dowladnimada soomaaliya uduwaah dib ugu soo guriyo noqoshada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaay mar kale bidhaamisay bannaankan usoo saartay inuu yahay haliyey iyo geesi la holin waayey oo aan e looga maarmeynin hogaamiintiisa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dhinaca kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga ibraahim <melodicum> sheekh muxuyiddiin cadow oo maanta xelka wareejiyay ayaa looga yeelay maxkamadda ciidamada qalabka sida sida xoogo kala duwan aan helayno ay tilmaamayaan taliyo ibraahim sheekh muxuyiddiin cadow ayaa lagu soo eedeeyey kiisas culus oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dayaacaada ciidamada furimaha dagaalka jooga leextashada saadka ciidanka iyo sidoo kale musub maasuq ragaadiyey taliska ciidanka muddadii sanadkii bilooyinka ahayd ee uu hogaaminayey taliya ibraahim sheekh maxuyaddiin caddow xogaha waxay sheegayaan in ninkanuu noqon doono taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada xoogga soo mara ee maxkamadda ciidamada ee la horgeeyo isagoo markaas loo heysto musuqmaasuqii eeda kale waxaanay tani ka turjumaysaa in daacad laga noqon doono hogaaminta ciidanka xoog hadda wixii ka dambeeya cid walba oo leexsataama musumaasuqda xoolaha ciidankana daaqadda laga saari doono intii uu joogayay taliye ibraahim sheekh muxuidiin cadow waxaa la leexsaday saadkii iyo sahadii ciidamada danab oo ka mid ah kuwa ugu adag ee xoogga dalka dagaalka ergixisadana qeyb weyn ka qaata sidoo kale musub maasuq dhanka shidaalka iyo maaliyadda ciidanka ayaa dhacay waana eedeymo culus oo hadda loo jeedinayo taliyaha xilka wareejiyay ibrahim sheekh muxudiin cadow maxkamadda ciidamada iyo corneel shoute ayaa markale lasoo risaajin doonaa taliye ibrahim waxaana uu noqon doonaa kiiskiisu mid indhaha iyo dhagah ay wada taagayaan saraakiisha dableyda iyo saraerayaasha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwaasoo si gaara ula socda tallaabada milatari ee maxkamaddu ay ka qaadi doonto taliyii hore ciidamada oo ku suntan sida la sheegay musumaasuq iyo boobka hantida ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ugu dambeyntiina ninkii shabaab u sameyn jiryay gawaariada qaraxyada ayaa usoo gacan galay hay-adda nisa xilli ay u muuqato in hay-addu guulo waaweyni ka gaarayso dagaal ka dhanka argixisada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa shaaca ka qaaday in howlgal ay sameeyeen ciidamada nisa lagu soo xiray cabdinaasir maxamed xasan xaaji oo ka tirsan maleeshiyada kooxda shabaab nise ayaa sheegtay in ninkan uu halis ahaa islamarkaana uu kooxda u qaabilsanaa hubinta iyo sameynta gaadiidka ay u adeegsadaan qaraxyada hay-adda ayaa sidoo kale tilmaamtay in cabdinaasir uu cillad bixiyey ilaa sagaal gaari oo qaraxyo loo adeegsaday kuwaasoo sobabay dhimasho iyo dhaawac badan sigaara ninkan ayaa waxaa loogu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii hotel ismael oo loo adeegsaday gaari nuuciisu yahay harriyer oo laga soo buuxiyay walxaa qaraxa wuxuuna deegaanka ceelasha biyaha uga soo dhiibay cabdinaasir daahir nuur jimcaale guri ma leedahay oo hadda xukun sane ah sidaay shaacisay hay-adda naba sugidda qaranka hay-adda niise waxaa ka go-aan ciribtirka cadowda qawaariit ee beegsanaya dadka shacabka soomaaliyeed iyo cid walba oo kaalin ku leela shaqiyintooda ayaa lagu yidhi qolaal ka soo baxay niise soo qabashada ninkan waxaa ka horreeyey labo xumnood oo kale oo maalin ka hor lagu qabtay magaalada muqdisho kuwaas oo qawaariit u qaabiilsanaa isbitaallada waxaana magacyadooda ah logu kala sheegay kooshin maxamuud axmed iyo keysi faarax xasan nisah ayaa sidoo kale toddobaadkii hore gacanta kusoo dhigtay cali hilowle ibraahim iyo axmed samatar cali oo loo heysto inay saddex nin oo ganacsato aha dhowaan ku dileen degmada dairusalam ee gobolka banaadir hore ayaa sidan oo kale gacanta loogu soo dhigay adeysanayaal loo heysto inay dileen ganacsato xirtay kaamirooyinka c t v-ga oo ay ku amartay dowladda soomaaliya waxay u muuqataa in nisay waddo shaqo adag cid walba oo amniga qaranka halis ku ana gacanta lagu soo dhigayo haba u badnaatee kooxaha argixisada oo iyagu dhagarqabayaal ah shacabka soomaliyeedhibaatooy in u geysta haatanse u muuqato inay soo dhammaanayso dhuumashadooda iyo dhagraynta shacabka soomaaliyeed saxbayaal wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka tan iyo kulan dambe waxay kaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo